أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا لها إما الباك داون إنسان لما أنتي سود ولا سود وهذا ولا لي الكومنت آد قروح برأي سب آد بقى ما سنتين وما آد بقى السلامية إن أردت سب سود ويني أردت دي نلجوك تساس وكل إن شاء الله إن سود وهذا ما أنت عشر كعشر إسكس هلا وعي إن محير هذا إن أنا برأني نعاء وهدي اللي يرى هذا مركا إن وحيد لها سوى براشين أميرة هل كان وحن وارني how do you feel today How do you feel today? That's what I'm going to say. How do you feel today? It's a conversation way, inshallah. So, A and B, I share a case. So, how do you feel today? Say, how do you feel? How do you feel today? How do you feel today? Not so good. Not so good. What is the matter? What is the matter? What's the matter? What is the matter? I have a headache. I have a headache. I'm sorry to hear that. I'm sorry to hear that. How do you feel today? How do you feel today? I feel terrible. I feel terrible. What is the matter? What is the matter? I have got a fever. I have got a fever. I'm sorry to hear that. I'm sorry to hear that. How does Abdi feel today? How does Abdi feel today? Not so good. Not so good. What is the matter? What is the matter? He has a backache. He has a backache. A backache? A backache? How did he get it? How did he get it? He played basketball all day. He played basketball all day. How does she feel? How does she feel? She feels great. She feels great. I'm glad to hear that. I'm glad to hear that. Me too. How does Zahra feel? How does Zahra feel? She feels fine. She feels fine. I'm glad. I'm glad. How do you feel today? How do you feel today? I feel great. I feel great. I'm glad to hear that. I'm glad to hear that. Thank you. You're welcome. How do you feel today? How do you feel today? I feel okay. I feel okay. I'm glad to hear that. How do you feel today? How do you feel today? So-so. Okay, no man, inshallah. How do you feel today? So how do you feel today? Wama, how was it there? Do you adiga feel waa dareenka today laakin maxaa dareemaysaa maanta sidee baa tahay maanta magar sidee baa tahay maanta waliba oo aad dareemis qofka inuu wax jiro ma kastay laakin qof marka ugu horeys aad saaragtay how do you feel la qof iska caadi oo iska socda jidka ma dhigi kartaa how do you feel fahmino how do you feel laakin qofad garanaysan maybe inuu xanuunsana ama qof aad daal ka muuqdo iyo ma aragtay just waxa dareemaysaa qofka inuu xoogaa wax si inuu ka yaan kartay waa dhigi kartaa maxaa dareemaysaa maanta Sidee baa tahay maanta kasta? Marka how do you feel today? Today maanta sidee baa tahay? Not so good. Ma fiicni. Ma fiicni. Not so good. That means ma fiicni. What's the matter? Maxaa ku daray? What's the matter? What's the matter? Or what's the matter? Maxaa ku daray? Marka erigan matter ka marta or matter san asa u qoran kaliis micna kaliye leeyahay. Ma fahmi science ahaan ma aragtaa waa wax meel buuxiya waa completely macna kaliye leeyahay. marka ana ka ma baraneyn waxaan baraneynaa macnaha what's the matter hadaan ku dhaho waxa way maxaa jira maxaa dhacay wayan ka stay to madama ay tiri ma fiicni waxa ku waydiinaya maxaa jira maxaa dhacay marka wuxuu waxa la dhahay I have a headache waxa ay madax way xanuunaya I have waxaan haysta ama haya a headache madax xanuun baa haya ka stay I'm sorry to hear that marba way fiicanta qofatu ku dhaw xanuunsa inaad dhahdid
I'm sorry to hear that. That's the right way answer ku fi ana qof ku dhig kartid wasaad waxa way waan ku xumahay inaan macnaa waxaas maqlo in fahmino marka waa si polite wanaag ad qofka ugu jawaab bulaa waan ku xumahay macnaa dhibka ku hayo kale ba I'm sorry to hear that waan ku xumahay inaan saas maqlo wayan in fahantay halkan how do you feel today today maanta sidee baa tahay I feel terrible that means terrible waxa qofka waxa wayan ee dhibba haysta could be hanuun baa ku haya could be problem I don't know terrible feel I feel terrible markaan ku dhahay waa wax dhibba jira could be in meel ku xanuunayso could be in sometimes waxa jira adigu aanan xanuun kugu soo bixin laakiin waxa dareemaysaa qof qandho ku soo socoto maad sidee tahay adigana caajisa ku haya marti inaad dhaqaaqdo adigana matqaan mesh waa ku isticmaalis I feel terrible ma fahmin I feel terrible macna dhibba ay haysta markasta waa ugu jaasoo kale waad ku jawaabi kartaa markasta what is the matter dhibku muxuu yahay maxaa jira I have got a fever that means qandho ayaa I haysa I have got a fever qandho ayaa igu dhacday qandho ayaa I haysa I'm sorry to hear that waan ku xumahay inaan maqlo that I'm sorry to hear that that's the good way to answer ugu jawaab baan ku xumahay inaan maqlo that How does Abdi feel today? Abdi sidoo yahay maanta. How does Abdi feel today? Abdi sidoo yahay maanta? Not so good. Ma fiicna. What is the matter? Dhibaatadu maxay tahay? He has a backache. Waxa haya dhabar xanuun. He has a backache. Dhabarka ayaa xanuun. Waa ogtiin he waxa loo isticmaalaa has. I na maxay ahayd? I have. Marka He has a backache. Dhabarka ayaa xanuunaya. A backache. Dhabar xanuun. How did he get it? Siduu u helay ama siduu ugu dhacay. Fahmino. Markaas waxaa lagu yiri. He played. Wuxuu ciyaaray basketball all day. Maato dhan oo balooni ciyaaraya. Hadda muu ciyaaraya maya. Laakin he played. Wuxuu ciyaaray way. Basketball ayuu ciyaaray all day. Maato dhan oo basketball ciyaaray. Saas awada ayuu dhabarku xanuunay sababtoo basketball maanta ciyaaray. How does she feel? Siday iyadu tahay. Waa qof aan ka warqabay dhibka jira. Mogta oo maybe xanuun ahaye. How does she feel? Iyadu siday tahay. She feels great. Halkan markaan she feels great inaa dhaa. Marka aray great kaan waxaa ku daraysa xoogaa. Macnaha action. Haddaan ku dhaho macnaha siday iyada tahay. Hadaan ku dhahno ma fiicna. Ii way fiican tahay hadaan ku dhahno labadaas erey isma soo kala macaaniya. Maxaa marka aad wax farxad iyo inuu erey farxad aad ku muujisaa. She feels great. Ii hadaan ku dhahno she feels great. Hadaan ku dhahno codka okay. Qofka way fiican tahay dhoos laakiin codkiisa u bedelaysid oo u hadlaysid ismisleeya waa maya. Marka ereygan aragto kale oo aad macnaha waxa wanaag waxa laga hadlayo markaas waa inaad u muujisaa. Waa inaad muujis erega muujin ahaan in laga helo maadaama kan oo calaamad la yaab ay tahay layaabka lagu sheego minus farxad. She feels great. Taasa ku she feels great inaan ku dhaho markasta. Marka oo aan wanaagaasi aan xoogaa codkayga kor u qaado oo laga dareemo. She feels great. Ma ku dhahay she feels great. No, she feels great inaan ku dhaho insha Allah. I'm glad to hear that. Aad baan ugu faraxsanahay inaan maqlo. Me too. Anigaba saas oo kale ayaanahay. Macnaha waan ku faraxsanahay. Anigaba saas oo kale. Macnaha weenis waxaa laga wadaa. Aniga waan ku faraxsanahay. How does Zahra feel? Zahra, sidee bay tahay? She feels fine. Way fiican tahay. I'm glad. Macnaha mean? I'm glad. Waa farxad. Waan ku faraxsanahay. How do you feel today? Sidee baa tahay maanta adiga? How do you feel? Adaan kula hadlaya. Sidee baa tahay maanta? I feel great. Mujad, same thing. Aragaan mujad. I feel great. Aad ayaan u fiican. Marka inaad codku ku dayso waa dhihin laakiin. Waa fiicanahay. ana haddaan ku dhahay sidee tahay maanta ku imaada sidee tahaan ku dhahay maanta waa fiican hadday tahay waxaan kule codkaaga maxaa waaye waa fiicanahay maba ka dareemo macnaha qofka duu fiican oo waa fiicanahay waa codku waa kala dareemay saasoo kale I feel great inaan ku dhahay I feel great taas ayaan ku dhahay insha allah marka waan fiicanahay ani waan fiicanahay waa I'm glad to hear aad baan u faraxsan inaan maqlo thank you mahadsan you are welcome aad baad u mahadsan tahay sawir casharkan aynu ku dheereeyay ma rabin bad laakiin wasle wax yar oo iswada leh waa insha allah how do you feel today maxaad dareemaysaa oo sidee baa tahay maanta magar sidee baa tahay maanta I feel okay one fiicanahay I feel waxaan dareemayaa okay wanaag baan dareemayaa waa thumbs up means I'm good
I'm glad to hear that Adban u faraxsan yahay maqlasaas halkan how do you feel today sidee baa tahay maad so af soomaali waa dhana waqta so that means mar fiicid mar xun that means you laba dhexda taagan so qofka hadduu ku dhaho waxa way dhexda iyo maxaa yiraahdaa in laba dhinac bu jirto macnaha xanuun kuma hayo macnaha ma fiicnid mana wanaagsan taas oo so haddaan ku dhaho that means laba dhinac waxa waay waa ina midan saa ogaada inshaallah marka casharka idinku badinaa intaas sabaa idinku ekeenaya khayr baa idin rajeynaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu